waan taaganahay bartamaha magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya sidaad aragtaanna waxaan taaganahay suuqan oo caawa uu ka jiro jawi ka duwan jawigii xalay ilaa shalay oo shaqaaqooyin magaalada ay ka jireen saameyn ay ku yeesheen sidaad arkaysaan waxaa caadigoodii ku soo laabtay isu socodka dadka iyo gaadiidka waxaana furan goobihii ganacsiga oo isbeddel laga dareemayay ilaa shalay kadib markii magaaladu ay saaxiib u noqotay cabsi ku aadan in colaadta keeya ee ka dhacda magaalada kadib markii ciidamo ishorjooga ay aagagan yimaadeen waxaan u kuurgelaynaa aragtida dadweynaha magaalada muqdisho ee ku aadan warka ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ee galmudug iyo hirshabeelle ee ku aadan in lagu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dalka islamarkaana laga laabto jihayntii ay sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ee ku aadaneed in dalku uu qabto doorasho cod iyo qofa taasoo muran badani uu ka dhashay islamarkaana gacan ka hadala arrintii u xibsiiban gaadhay maadaama maanta maamul goboleedyada sida galmudug iyo hirshabeelle oo kaleeta iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo heshiiskii 17 Sebtembar waana fikir maasha allah waqtigii loo baahnaa ku sii adandhi karaa wallaahi aniga horta waxaan degnaa xaafadan sii gaala waa ka qaaday xaafadayda badanaa broblemada kaleeta imtixaanaa samaynayay oo sida hadda maxaan ku radaayay shaloo kaleeta imtixaanaa lahaa imtixaanka waa baaqday sababtoo ah dagaalada iyo waxyaabihii ka dhacay maxay la ciidan hadda waqtigaan la joogo gurigeyga ma hadli karin guriga ortiis guri dhishi waxaa yaala qori dhishiilka yaala guriga ma joogo guriga waa halkeen hadda baan ka imaaday guriga waa ka qaanay xaafadda hadda maasha allah dareenkayga alxamdulilah waxaa dareemayaa berin aan gurigeyga aadi karin insha allah aana rajayn doona insha allah 17-ka Sebtembar inuu hirgeli doona dhammaan waxaan leeyahay cid wanaagsan waa maalin ciideed ayay ka dhigan tahay heshiis in la heshiiyaay waa wax weyn waa wax weyn waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa hadalkii uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa labadii madaxweyne ee galmudug iyo hirshabeelle ee yidhi muxuu ahaa heshiiskii 17-kii doorashada ha lagu noqdo ciidamada ha la kala qaado aada iyo aada baan u soo dhaweynaynaa waa wax weyn oo aada iyo aada loogu farxo weeye waayo saaka magaaladu way qacay aniga laftayda kula hadlayaay muxuu ahaa waan qaxna ya oo magalasa xaafadihii salaadii subaxba intay xaafadihii jaarka u dhan waa yidhahdeen waa la qaxo dadkii baanu raacday moogti caawana wadanka hadda soo noqonay alxamdulilah rabbi caalamiin waxaan u arkaa wax wanaagsan oo soo korna inay tahay sababtoo ah tallaabo kasta oo la qaado oo dalka iyo dadka ay dantooda ku jirta waa wax mudan in la soo dhaweeyo waxaa alla wixii wanaagsan oo yimaada niman baa diidi doono inay dulmi ku tahay arki doona laakiin waanu soo dhaweynaynaa nidaamka hadda taagan oo ilaahay nimanka madaxda ah maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle ay soo keeneen ra-iisul wasaarahan la qaatay aad baan usoo dhaweynaynaa adeer waana horumar wax kasta oo talaabo kasta oo dalka maslaxa ugu jirtana waa soo dhaweynaynaa waa fikrad aad u fiican waana soo dhaweynaynaa dalka iyo dadka iyo ummadda soomaaliyeed iyo diinteena inaan annaga cabsadeena loogu baahan yahay shacab ahaan ka mas-uul ahaanna dowladdii qaranka waajibaadka ay fulisay waa tanasulaad wanaagsan oo deg guud ah ummadda soomaaliyeed u ah qolooyinka mucaaradkana waxaan u sheegayaa in deg guud dalka loogu dhaqaaqo bisha ramadaanka ah dartii shacabka iyo dalka in loo turo siyaasaddii ay isku hayeenna ay ku xidhnayd taariikh 17 Sebtembar in dowladda ra-iisul wasaarihii maanta uu ku dhawaaqo aad baan usoo dhaweynaynaa haddii aan ahay dad ka degan degmada waaberi khaasatan isgooyska dabka run ahaantii waxaa u dhexeeya isbeddel aad u xoogan xalay iyo caawa waxaa u dhexeeya farqi weliba saaka subaxnimadii halkii aan caruurteena kala cararnay halkan maadaama ay isku hor imaadeen ama ay ishor joogeen labada ciidan ka dhankood ah walow xilliyada dambe ee galabnimadan aan dareennay in isbeddelo ay yimaadeen nabado saasaamid nabadeed aan aragnay kolleyto maasha allah waxa waaye qofkii mar walba tanaasul aageesi ah alxamdulilaahi maanta haddeer meeshaan taagannahay waxaa waaye wadada shaqaalaha maanta meeshaan aad aada looga baqayay dukaamada hadda yaraha ganacsiga dartan caawa furan ma furnay maanta aydoo meel cadeyada furnayna dartan caawa la joogo saacadda dartan si dhawda hal saac iyo bar magaalada aad ay u shidan tahay oo ganacsigii shaqaalaha dartan shaqada way kala socotaa wallaahi waa farxad bay noo tahay in labadii casho ugu dambeeyey ama saddex casho ugu dambeeyey culays aad u badan baan dareemanay ka shacab ahaan dadkan u jijiidanaya danahooda isu jijiidanayana wax dan soomaaliyeedu ay wadeen ma jirto warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo weliba madaxweyneyaasha
dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle ayaa wax weyn waxa uu ka bedelay dareenkii magaalada muqdisho oo ay soo wajahday cabsi ku aadan in isku dhacyo ay ka dhacaan magaalada isla markaana magaaladu ay saaxiib u noqotay barakac soo bilaabmay ilaa maalintii shalay ahaa ilaa xalay iyo maanta oo inta badan xaafadaha magaalada laga dareemayey inay barakac samaynayaan dadka shacabka ahi waxaana dadweynuhu ay aada u soo dhoweynayaan warkan caawa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ee ah in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii bishii sebtembar 2020 ay wada gaadheen dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee dalka isla markaana laga laabto heshiiskii ama ansixintii golaha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo ahaa jihayn ah in dalka loo jiheeyo doorasho cod iyo qofa taasoo muran badan ka dhex abuurtay guud ahaan dalka soomaaliya isla markaana sababi gaadhay gacan ka hadal ka dhaca caasimadda dalka soomaaliya nuuriddin culijoog universal tv muqdisho